kulanti wacan oo xiiso leh dhammaantiin bakhyaartaha wada naga daawanaysa daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm qodobada daawadayaal warkan idinku hayna ayaa waxa kamida shirki golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland ayaa dood dheer iyo falanqeyn waxa ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka iyo arinta ka soo cusboonaatay gobolka Sool gaar ahaan deegaanka Tukarraq madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gabagabeeyay kulan howleed ku saabsan dardargelinta wax soo saarka dalagga beeraha gudoomiyaha gobolka Sool oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa kormeer ku tagay jiidaha hore ee ciidanka qaranka Soomaaliland ee degmada Tukarraq ugu yaraan 90 ruux ayaa waxa la sheegay in ay ku dhinteen dadweynta u dhaxaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya dadkaas oo ahaa tahriiriyaal Afrikaan ah oo u soo socday ama ka soo boqolay wadanka Liibiya isla markaana rabay inay soo galaan qaaradda Yurub intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona haatan isagii oo fidsan shirki golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland ayaa dood dheer iyo falanqeyn waxa ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka iyo arinta ka soo cusboonaatay gobolka Sool gaar ahaan deegaanka Tukarraq warbixin amurta ku saabsan waxa madaxtooyada Soomaaliland inooga soo diyaariyay waa kan wariye Ridwaan Caydiid kalfadhigii saddexaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa dood dheer iyo falanqeyn laga yeeshay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Sool gaar ahaan deegaanka Tukarraq oo dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedkeeda Puntland oo iskarabsanaya ay ku soo xadgudbeen xuduudaha Soomaaliland waxaana gabagabadii shirkan golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shir gudoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo baxay go'aamadan in dawladda Soomaaliland siday horeba u sheegtay ay ka go'an tahay ilaalinta xuduudaheeda iyo in aanay ogolaan doonin intaa ka kamida dhulka Soomaaliland lagu soo xadgudbo in dawladda Soomaaliland ay u cadeynayso wadamada deriska la ah Soomaaliland iyo beesha caalamkaba inay ka go'an tahay inay nabad ku wada noolaadaan isla markaana la ilaaliyo xasiloonida guud ee mandaqadan in golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ay si buuxda u taageeraan isla markaana ay garab istaagaan ciidamada qaranka Soomaaliland ee tallaabada geesinimada leh ku dhaqaaqay kuna howlgalay sidii ay u sugi lahaayeen xuduudaha ay Soomaaliland leedahay in golaha wasiirada Soomaaliland si buuxda u bogaadiyeen go'aankii labada golo qaran ee guurtida iyo wakiilada ee xaaladaha jiidaha hore ee Soomaaliland in guddida dhaqaalaha iyo horumarinta golaha wasiiradu ay soo saaraan daraasad go'aanna ka soo gaadhaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah soona qiimeeya shaqooyinka ay hayaan dadka ajnabiga ah ee ay qaban karaan xirfadlayaasha reer Soomaaliland ee muwaadiniinta ah ugu dambeyn waxa uu golaha wasiiradu isku raacay qaab dhismeedka guddi hoosaadyada golaha wasiiradu uu yeelan doono oo ah sidan guddida nabadgelyada guddida dhaqaalaha iyo horumarka guddida arrimaha bulshada guddida arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta guddida cadaaladda iyo shuruucda dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacbiga Soomaaliland waxa uu dhambaal tacsiye u dirayaa qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariista ee marxuun Aadan Saciid Maxamed Aadan Dooc oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer warbixin amurta ku saabsanayna waxa uu dhacday sidan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacbiga Soomaaliland waxa uu dhambaal tacsiye u diray ehelkii qaraabadii iyo qoyskii
asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Aadan Saciid Maxamed oo loo yaqaanay Aadan Dooc oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday ka baxay shacbiga iyo qaranka Somaliland door muhiim ah ku lahaa halgankii nabadeyntii dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii dalka waxaanu madaxweynuhu marxuumka alle uga bariyay inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii qaraabadii iyo qoyskii asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samiriye iimaan ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gabagabeeyay kulan howleed ku saabsan dardargelinta wax soo saarka dalagga beeraha warbixin muunta ku saabsan waxa inoo soo diyaariyay waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse kulan howleedkan oo muddo 3 maalmood ka socday xarunta wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta beeraha xirfadyahanka beeraleyda aqoon-yahan iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha Somaliland kulan howleedkan oo lagu falanqeynayo sidii cunto ku filan dalkan uu heli lahaa ayaa waxa ka soo baxay warmurtiyeed ku saabsan qorshaha dhow iyo qorshaha fog ninkani maskaxdu uu hayaa معلومات ويالان علم بارس بقى لو باهية علم بارس هذا الحين وحبة سعون ميس بينا والبا وينو كدسنا هذا وسنتر النقطة وناشنال النقطة وهالك علمه كصوبها الله يلا هذا علم قاسي لصوص عاري وين لقى نتيجة قارة هدي تال سمين وين بصعون يس ناتشرال ريسورس كانوا لا نحين أفر بينه قايبنا وسارد أما شو وسارد بينه ناتشرال ريسورس كانوا قايبنا وحصو صارك شن أما اللي هو سارد سيد الله قنعيه هذا قنعنا يصدق ومدح ومسو سارست horta xaalku waa ka weey xoolihi beerihi kalluumaysiga isku wadage waxa soo dhami waxay u baahan yihiin annaga maskaxdeedina la noqotay government commitment at high levels for integrated natural resource management integrated natural resource management hadaynan helno intaas ku wada jiraan baddi barrigi xoogii dadku wax la xanqabsanayna ma jiro tasaddexaad tayeynta wasaaradda beeraha weey ta afraad waxa weey ilaalinta badbaadada beeraha waa in wax laga qabto cudurrada iyo cayayaanka wax soo saarka beeraha wax u dhimaya loona shay baadho meelaha wadanka laga soo galayo dhinaca kalena waxay ku taliyeen qorshe hawleedka dhow in la sameeyo wacyigelin dhinac walba in la asteeyo dhulka ku habboon wax soo saarka gobol kasta in wasaaraddu dejiso ansixinta qorshaha iyo nidaamka dhow ee wax beerashada dhammaan hay'adaha iyo cidda ku hawlan ka shaqaynta beeraha inay raacaan qorshaha dhow ee wax soo saarka soona gudbiyaan oo qorshaha dhow ee waxqabadka sanadkan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waa in ay kulamaanaysa hay'adaha qof ka socda wasaaradda beeraha oo tayadiisa iyo xilkasnimadiisa la hubiyay in wasaaraddu xoojiso xiriirka wada shaqeyneed ee gobolada lana xoojiyo awoodda xafiisyada heer gobol iyo heer degmo in la sameeyo biyo joojin xoogan in lagu dhiirigeliyo ganacsatada inay maal gashadaan wax soo saarka dalka agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Maxamed Cilmi Aadan oo u mahad celiyay ka qaybgalayaasha ayaa soo dhaweeyay nuxurka ka soo baxay shirkan waxaana lagama maarmaan ah ayuu yiri in barnaamijka kulan hawleedkan ka soo baxay la iska wada kaashado madaxweyne halka waa ku inoogu akhriyay qodobada wasiirka kulliga kullishinka sheegi doonee ee waxa laga maarmaan ah in aynu sakaashino dhamaanteynba sidii aynu barnaamijka kolba qaybtii suurtagala dawlad hay'ad baayac mushtar iyo beeraleyba aynu ugu talagali lahayn wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo ka qayb galayaasha ku amaanay dadaalka ay sameeyeen iyo hawsha ay soo bandhigeen ayaa waxa uu ballan qaaday in kulamada la joogtayn doono ka qayb galayaashana uu diyaar u yahay in wixii ay soo saareen kula xisaabtamaan oo wasaaradahana dareemaya ama ka dawladahana la dareemaya in oo shicibka reer Somaliland oo dhan ay dareemayaan in wax soo saarka dalkeenu hooseeyo حاوسيسية بالسويدية halka waxa ka soo baxay qodobo dhowra oo runtii qaarna ay qaar marka horeba yaalay oo Suudiin qaar cusub ay ku jiraan ka wasaaradahan noqon mayso kulankan madaxweyne ku xigeen kulan maanta inta isku yimaadeen maskaxda ay tuujiyeen waxyaabaha halka ay ku soo qoreen oo quraan ay ku koobnaanayso waxaan ka wasaaradahan wasiirahan waliba isku day doonaa kulamada noocan oo kala iyo in aanu xoojin doono ama aan bilo ka dhigno ama aan ka dhigno labadii weekba mare inaanu tala iskugu iman doono iyo kan waxaan ka rajayn doonaa inay gal xisaabtami doonaan qoraalkaas waxaan ka wasaaradan fulinay iyo waxaan
marka waxaan xoojin doonaa kulli daraasada dambaanu samayn doonaa waxaan doonaynaa in xaaladii hore aynu wax ka bedelno insha Allah taala anoo tiim wanaagsan haysta waan la xisaabtami doonaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Soomaaliland ay tallaabadii koobaad qaaday ee ay ololaha ku gashay xukuumadda Soomaaliland isla markaana ay ku mahadsan tahay waxaana uu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland in hawsha halkaasi ka soo baxday xukuumad ahaan ay fulin doonaan iska wada sheeganaa ama ku wada ballamaynaa aqoonyahankuna in hawsha nala daba joogo taliya tusaalada waanu qaadanaynaa oo nala daba joogo annaguna waxaan dowladahan committee ku nahay in maanta dalku wax soo saarkii sida isku filaan lahaa oo gaaro diyaarna siyaasadda inaan fulino kolba taalkeenu intuu la gaarsiiyo inaan fulino oo maanta priority la siiyo wax soo saarkeen haday miisaanad tahay iyo haday fikir tahay iyo haday dhaqaale tahay in hay'adaha wax soo saarka inaan siino waan go'an tahay si kale siyaasadii lagu dhiirigelina waynu sameeyno de waxyaabaha aynu beeran karayno ixtaayna in dadka ka joojino wixii dalku soo saari karayo in laga kontrolo marka taa u dhadeen wixii naga khaldamay horena naga khaldamay saxano aan dhiirigelin badan sameeyno oo wax soo kordhay dhiirigelintiisu waa mar in wax la beero mar waa in siyaasadii lagu maamul la helo mar waa in dhiirigelintii la helo hadii dhaqaale kale heleen diyaar baan nahay gudoomiyaha gobolka Sool oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa kormeer ku tagay jiidaha hore ee ciidanka qaranka Soomaaliland ee degmada Tukarraq warbixin amuurta ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Barkhad Cumar gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdi Khayre Dirir oo weheliya taliyaha qaybta Bilayska maayarka degmada Laascaanood iyo waliba مسؤولين كترسن قبل كسول أيها قال الديجان كتكرق يا جورا إذا كقرن كجمهورية الصوماليلاند وحنا كلهم بلارن لقاتي سراكيش عيد ماذا قرن كوريان تلياش قيبها كوبي صدنات يولي بقيت طلبية طناد قيبت الضباط عيدا كقرن كجمهورية الصوماليلاند هل قاشان لسرع دولار يولي بقاشان لسرع أحمد هوري باح قاشان لسرع ما هل عن باشعل من كاسو قاتي ساعة أي كحق ورستين حالة دقودة ديغان كا يولي با ديغان كا تكرق يفر ريالي ويكسوغيين عيدا ماذا قرن كجمهورية الصوماليلاند كل كاكد نوح مقالات تكرق قدوه كلهم بلارن كل قاتي odayaashii waxgaradka deegaankaasi uu kala hadlay in adkeeyaan nabadgelyada ugana mahad celiyo sidii mugga iyo miisaanka lahayd ay u soo dhaweeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland inta ka bacdina gudoomiyaha iyo maayarka degmada Laascaanood isuduwaha wasaaradda maaliyadda taliyaha qaybta Bilayska ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda maaliyadda ee deegaankaasi inaanu soo xaaladda degmada Tukarraq oo soo socotaan dhawaan ciidamada Soomaaliland la wareegeen inaanu soo eegno dowlad hoos ahaan waxaanu ka qaban karno inaanu soo daraasadeyno taasina muhiimad gaar ah oo lahayd wixii inta dhaafsiisan deesinta looga sii gudbina maamulka iyo hawlihii ka jiray meesha oo la dhaqaajinayo maamulka Soomaaliland ka dhaqaajinayo isfahan wanaagsan waanu kala nimi waanuna ballansanahay insha Allah ta'ala maanta waa goobtaan ku sugannahay aanu imika taaganahay waxa weeyaan customkii Tukarraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhawaan ay ciidamadu kala wareegeen gudihiisana waa tii aynu imika eegaynay wariyahan deedka dambe weynagii eegnay alxamdulillaah rabbil caalamiin wax damage iyo wax khasaaro meesha ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro si nabadgelyo ah ciidamadu ula wareegeen alxamdulillaah rabbil caalamiin annaguna de wasaaradda maaliyadda maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Soomaaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani ama custom baa soo degay ama ciidan hanoo ayaanu soo afgaranay kulan wacan baa noo dhacay odayaasha deegaanka ah is afgarad baana dhex maray haddii ilaahay yiraahdo maalmaha soo socdana waxaanu yeelan doonaa kulan labaad waanu sugu iman doonaa haddii ilaahay yiraahdo waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hawlgalka ballaaran ku yimid halka waxay ahaayeen ciidamo qaran oo waajibaadkii dawladda gudanayay waxay ahaayeen ciidamo qaran oo deegaankoodii yimi waxay ciidamo qaran oo dadkoodu yimi ma ahayn ciidamo mataqaanay dal kala galay ma ahayn ciidamo ummad kale ku duulay taacad walba waanu sheeganaa reer Tukarraqeedna waxaa leenahay sida sharafta iyo karaamada aad u soo dhaweysay ciidanka iyo annaga waa ku mahadsantiin wixii noo haray ee dambe insha Allah ta'ala dib ayaynu isaga sheegi doonaa aad iyo aad baan idin salaamanaa saxaafadda iyo cid walba
وبرخد عمر أحمد وربعينتا قرن كجمهورية سوماليلان ديغان كتوكرق gobolka Sool wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa safar dalxiis iyo dalbarasho ugu saartay magaalada Boorame caruurta lagu dhaqan celinayo xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa warbixin amurta ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa safar dalxiis iyo dalbarasho ugu saartay caruurta lagu dhaqan celiyo xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ay gacanta ku hayso waxaana caruurtaasi ay safarkaasi dalxiiska ku tagi doonaan magaalada Boorama wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland oo warbaahinta qaranka Soomaaliland ugu waramaysay magaalada Hargeysa inta aanay ka bixin caruurtaasi safarka ku tagaya magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay dirayso laba kooxood oo isugu koox dalxiis geyn ah iyo koox kale oo u kurgalaysa xaaladda ay ku nool yihiin caruurta ku sugan gobolada Soomaaliland maray amuurtaasi ka hadlaysay warsiirku waxa ay tiri wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ka baxaya labada group oo isugu jira ama laba team oo isugu jira dalxiisinta daryeelka caruurta yaryar ee dhaqan celinta ah iyo kormeerka iyo kurgalida xaaladaha caruurtu ay ku sugan yihiin ee dhammaan gobolada dalka oo dhan taas oo ay labada team kala hogaaminayaan Cawaale iyo Filsan oo labada dhinaciga kala taagan insha Allah waxaan idin rajaynayaa soo noqod wanaagsan safarkiina nafs safar salaama ayaan eebo uga baryayaa wasiirku waxa ay tilmaantay iyadoo hadalkeeda sii wadatay in wasaaraddu ay ka duuleyso xeer nidaamyihii dhawaan uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland ee la xiriiray in la daryeelo isla markaasina la ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dadka baahiyaha gaarka ah arrintan waxaan uga dan leenahay anagoo ka duuleyna xeerka shaqada wasaaradaha shanta sanadood ee uu madaxweyne ka yahay dalka mudane Muuse Biixi Cabdi qaabka loogu talagalay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku inay u shaqeyso oo ah inay daryeel buuxa siiso dhammaan caruurta reer Soomaaliland naafada haweenka iyo dadka baahiyaha kala duwan qaba ama nugusha bulshada sidaa darteed ayaanu u dalxiisgeenaynaa caruurtan si ay u dareemaan inay waxba ka maqnayn ama kaalintii hooyanimo iyo tii aabanimaba qaranka Soomaaliland uu buuxiyay sidoo kale waxa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Marwo Sahra Maxamed Xuseen oo la dardaarantay caruurtaasi inta aanay ka bixin magaalada Hargeysa waxaana ay sheegtay maanta caruurtan way faraxsan yihiin oo wad arkaysaan dalxiis bay u tagayaan gobolka Awdal magaalada Boorame maaha dalxiiska maanta la idin geenaya maaha inaad tagtaan oo soo noqotaan waxa weeyaan waxaan idinka doonaynaa caruuray ina waxa Boorame kala soo kulantaan iyo sida ay tahay iyo waxa Boorame iyo Hargeysa ku kala duwantay waxa soo dhan ama maskaxdiina soo galisaan oo dabadeedna idinkoo sita oo faraxsan soo noqotaan mudooyinkii ugu dambeeyay wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa waxa ay waday talaabooyin kor lagu qaadayo daryeelida iyo xanaanada caruurta lagu xanaaneeyo xarunta daryeelka ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa barasaabka gobolka Gabileyna waxa uu kulan la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley warbixin amurta ku saabsanana waxa uu dhacday sidan gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa kulan la yeeshay maayirada degmooyinka gobolka Gabiley oo simaada kulankaasi oo lagaga arisanayay sidii loo horumarin lahaa adeegyada kala duwan ee maamulada degmooyinka gobolka Gabiley oo simaada ay ka fuliyaan degmooyinkoogaasi gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa 18 waxaan isugu nimi shirkii caadiga ahaa ee gudoomiyaasha degmooyinka gobolka cagaaran ee Gabiley shirkan wuxuu daaranaa inaanu iska wareysano xaaladda guud ee gobolka runtii wax badan baan ka wada hadalay oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada horumarka gobolka kulankii degmooyinka gobolka oo isxog wareysi ah baanu maanta isugu nimi oo runtii waxyaalo fara badan aanu kaga hadalay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo xog la helayaaba tala la hel haddaan gobolka arrimihiisii iyo waxa weeye baahiyaha jira kolba sida howluhu u socdaan la iska wareysana runtii dee meel loo socdo la garan maayo aad baan ugu mahad celinaynaa duruufo adag oo gobolka soo maray baynu ka soo gudubnay alxamdulilah
abaara ayna soo maray diiwaangelin baa ayna soo martay doorasha la soo galay duruufo fara badan oo guud ahaan gobolka iyo mas'uuliyiintuba ay si adag uga soo shaqeeyeen maanta alxamdulillah waxaynu u baahannahay sidaa gudoomiyuhuba sheegay in howlihii la dardargeliyo shaqo ee guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kala duwan iibsanaa shirka waxaan rajaynayaa insha Allah wixii ka soo baxayna inuu noqdo miro dhal waa nimcaan dheeg Ibrahim TV qaranka geesta kalena xaalad abaareed ayaa laga soo sheegay deegaanada degmada Lughayo oo ka tirsan gobolka Awdal warbixin murtaa ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Abubakar Xasan Caafi dadka waxaan nahay barakaca dadka waxaan nahay dawladda wax ka doonaya dadka waxaan nahay gurmadka u baahan deegaanada degmada Lughayo ee gobolka Awdal ayaa laga soo sheegayaa qayladaan abaareed oo xoogan taasi oo saameyn ku yeelatay dhimashada xoolaha kala duwan ee ku nool dagaaladaasi waxa kale oo la sheegayaa in dadkuna ay macaluul qarka u saaran yihiin isla markaasina ay u baahan yihiin gurmad in lala soo gaaro dadka abaartu saameysay ee xoolahoodii u dhimanayaan caws la'aan iyo baad la'aan waxaa arrintaasi ka hadlaya dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada tuulooyinka hoos yimaada degmada Lughayo waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in loo soo gurmado abaartaasi xoolahoodii laysay guriga waxaan la degay ari 110 neef ah ayaa la degay geeruna 25 halaad buu ahaa markaa saaka ahaan waxaan ka hayaa arigii 30 neef baa ka jooga guriga hashaydii geel tan oo kaliya maahina geeliyo kale oo dhanna kayntan u bustaa u wada yaallaa guriga iminka inay muuqda ayaan ku jiray ari iyo geelba waan la degay dadka waxaan nahay halkaa jiifa dadka waxaan nahay haddii la yiraahdo xoolo ka ilaareen dadka waxaan nahay itaal dhigay dadka waxaan nahay liita gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughayo ee gobolka Awdal sidoo kale waxa iyaguna ka hadlaya qaadiin waxgarad iyo uqaal kala duwan oo ka waramaya abaartu heerka ay gaarsiisan tahay iyo muddada ay soo jiitamasay in mar labaadan halkan aan ka shaacino baaqi abaaraha in hadda ka horna aan sheegnay runtii waxa aan nagu soo celcelinaya waxa weeyaan abaartii waxa noo muuqata aad u xoog badan oo dadkii ay dhibaato badan ka muuqato wada marag furuun baa meesha taal waxa maayru ku hadlayaa waa wax jira maaha iska qayli oo iska ooynu maahine waa wax jira waa qayladaan waajiba daan iyo baaq baan u dirinaa ku saabsan abaaraha 7 jirsaday ee degmada Lughayo laga soo bilaabo ilama cala xayl ilama Lughayaan wafdi ballaaran ku soo taasi waa la bari ilaahay baan baryanaa marka xiga waxa weeyaan degmadana abaar baa saameysay dhulkani wuxuu ahaa dhulkii haddii sanad xayska la waayo sanadka labaad uu ku dii jiray waa dhulkii geela bullaala joogaa uu ima jiray isbedeshay waxaan ugu garaadaysanay iyo waxaan niqiin iyo wax u dhowtoona maaha waa dhul abaartu ay degtay waanu baaqanaa waxa weeyaan waa dadkoogii waxaan dhulka yaallaa waanu baaqanaa annaga war baa nala daa waa Caafi TV-ga qaranka Somaliland dhinaca kalena ganacsatada kalluunka magaalada Hargeysa ayaa ka waramay qaab socodka iibka kalluunka oo bariyahan dambe ay bulshada Somaliland siiba bulshada ku dhaqan caasimadu ay si weyn ula soo qabsanayaan in ay iibsadaan isla markaana ay isticmaalaan cunista kalluunka warbixin murtaa ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa ka wariye Maax Cabdilaahi kalluumaysiga iyo ganacsiga kalluunka ayaa ka tisqaaday Somaliland caasimadda Hargeysa waxa ay ka mid tahay meelaha ay ka jiraan ganacsiga kalluunka cunistiisa ayaa lagu tilmaamay in 20% ay cunaan waxaa jira shirkado yaryar oo magaalada Hargeysa ku yaala kuwaas oo nooga warbixiyay halka ganacsiga kalluunka uu marayo laakiin intii ay bilaabmeen degsimooyinka magaalooyinka ee xoolo dadka ay ka soo noqdeen ee dibadaha ay tageen arrada ay mareen ayaa waxay ogaadeen in nimco kale oo Ilaahay siiyay wadankooda uu leeyahay way ogaadeen waxaanay ku baraarugeen wax kalluun la yiraahdo uu jiro anaga lafteedu aad uma aanan aqoon anaga lafteedu aad uma aanan aqoon waxa la yiraahdo kalluunka
laakiinse 1997 markii waddanka lagu soo noqday ee magaalada Berbera ay aad u camirantay ayaanu aragnay badda iyo kalluunka iyo waxa faa'iidadiisa waxaan la kowsino anagu la kulmay shirkad la oran jiray Kobi oo waddanka ay ugu soo galay oo xagga caafimaadka qaabilsanayd waxay dhiirigelisay maadaama uu dadkii degayo oo soo noqday la dejiyo in la sameeyo maxay horumar xagga badda ah marka waxay sameysay ilaahay fadligii mashruuc ayay sameysay dhiirigelin xagga badda ah waxay qaybisay laasho shiriyar oo hafta lagu bixinayay waxna dadka laga qaadayay 1997 ka sanad horta kalluunka bilaabay laftiisa Soomaalidu waxa la yiraahdaa marka xog la helaaba maxay la helaa maxay ayaa la helaa talana la helaa war waxay u baahan tahay in la helo marka hore aqoon daraasad laga baaro badin afarta xilli la kala saaro dhiibiska kalluunku maro la saa dhaqankiisa la helo iyadoo caqabad maxaa soo horta badda inoogu jiray inuu ogaanayno arrin dhusha xagga aqoonta waxaan filayaa iska kacaakuf way waxay inay tahay si sax ah loo helo aqoon loo helo badda kalluumaysiga afartii siisanba la helo iyo sida loo heli karo waxa kale oo yana kamida kalluunku laba nololood buu baahay nolosha koowaad waa tay ilaahay geliyay marka hore badda uu ku jiro haddii badda laga soo saaro nolol labaad buu baahay nolosha labaad uu baahayna waxa weeye waa qaboojiyaan waa meel lagu kaydiyo si kastaba ahaatee ganacsiga kalluunka iyo cunistiisa ayaan ku baahsanayn dalka balse waxa ay soo taraya tirada dadka fahmaya faa'iidada cunista kalluunka waa inagu bad baynu leenahay aad u dheer waxa weeyaan hilibka ayaa waxa qaalisan hilibka iyo kalluunka waxa qaalisan kalluunka marka waa inuu hilibku jabaa kalluunkana wanaagsan hilibka kalluunka san qabaa dhakhtarada ku taliyeen ama uu yahayba kalluunku waa wax wanaagsan marka waxaan aanu codsanayaa inuu kalluunku bato hilibkana ka jabnaado si adeeri u cunto amaad wiigii waxaa kaloo ay noo sheegeen in loo baahan yahay kobcinta aqoonta kalluumaysiga iyo xirfadeeda maadaama dadka reer Soomaaliland ay ahaayeen dad xoolo dhaqato u badan oo aan aqoon iyo khibrad u lahayn ganacsiga kalluunka iyo badda maax Cabdilaahi Cabdi TV-ga qaranka Hargeysa agaasimaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad qalin jabinta dufcadii shanaad ee ka baxda macadka culunta shareecada ee Siraaj warbixin amuurta ku saabsanina waxa uu dhacday sidan munaasabadan ay ku qalin jabinayeen dufcadii shanaad ee ka baxda maxadka culumta shareecada ee Siraaj ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka macallimiinta waalidiinta iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka culumta shareecada Cabdisamad Maxamed waxaana ku dheeraaday maraaxilkii kala duwan ee soo maray maxadka Siraaj ee magaalada Hargeysa isagoo ardayda ku bogaadiyay halka ay maanta soo gaadheen ujeedooyinka iyo qodobada aanu u aasaasnay ee macadkan loo aasaasay waxa weeye in la kobciyo oo la tayeeyo luqadda sharafta leh ee qaaliga af carabiga ah luqadda islaam luqadda qur'aan luqaddaasoo waayahan dambe iyo xilliyadan dambe aad moodid in meelo badan ay gabaabsi ku noqotay weeraro badan oo isdaba jooga oo lagu hayo aawadood qofku markuu carabiga fahmo ee luqadda carabiga uu si weyn u barto kolkaasuu qofku diinta si mugla u fahmayaa shareecadiina u fahmayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intaa dabadeed mahadcelin maamuus iyo miisaanlana aan u jeedinayaa macallimiinta qiimaha badan leh ee sharafda leh ee muddada 5 sano ka badan macadka si hagar la'aana tacliinta ugu gudbinayay ardayda macallimiinta halka wada fadhiya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 2010kii bay ahayd kolkii si tabaruc kolkii si mutadawacnimo ah oo tabaruca ay 3 macallin macadka ay ku bilaabeen imikana 16 macallin ay ka shaqeynayaan sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay xubno kamid ah ardayda iyo marti sharafti ka soo qayb galay munaasabadaas waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay aadamaha iyo sida loogu baahan yahay waxbarashada culumta shareecada in horumar la sameeyo qofka soo jaanis ay waxbarto waa mid muhiim ah weey laakiin aqoon marka leeyahay qofku maanta ama gabadha dumarka ama maxay ka dhalinyarada waxa laga doonayaa markuu meel tago inuu wax akhriyo hadalkii ilaahay hadalkii rasuulka labadiiba oo akhri karo kitaabka akhri sunnayaashii xadiisadii baran karo isla markaana inuu xisaabaadkiisa iyo noloshiisa iyo qoraalada bulshada kula xiriirayana inuu barto inta laga doonayo waa inta wixii kale inuu ku dareena waa halkeeda runtii aad baan soo dhaweynayaa aniga oo ku hadlaya afka ardayda waxaan mahadnaq ballaaran oo aad iyo aad la soo koobi karin
halkan ugu mahadnaqaynaa macallimiinteeda iyo maamulka sharafta leh maxad siraaj aan leenahay jazaakum allahu khayran aw jazaa ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro cilmiga anfaca leh aanu idinka baranay geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda somalilan waxaana ardayda ku hambaliyey dhammaysashada waxbarashada culumta shareecada isagoona ardayda usoo jeediyey inay waxbarashada halkaasi kasii wadaan arday inta macaayidda ka baxaysay inta iskuullada ka baxaysaaba iyo inta ku jirtayba noqda dadkii lagu dayan lahaa noqda dadkii ummaddan hagi lahaa noqda dadkii ummaddan u noqon lahaa toosiyaha ama murshidka idinku waa xatihiin meelaha dhaqan xumada bedeli kara waa idinka kuwa bulshada gaadhsiin kara waxaas inuu xun yahay waxa wanaagsan loo dhaqaaqo waa idinka anigoo aad iyo aad runtii u ammaanaya waxna aan ku darayn waxna aan ka dhimayn macad siraaj waana qaanaa waana la socdaa waana dafcaddii shanaad u soo saaray culimada joogtaana waa dad lagu kalsoon yahay ubadkaaga halkaad geyn lahayd mar haddaad ku kalsoonaatana waa wax jira gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada culumta shareecada ee ka baxay maxadka siraaj ee magaalada hargeysa iyagoo ardayda maxadka culumta shareecada ee siraaj ee magaalada hargeysa ay dhankooda shahaadooyin iyo abaalmarina guddoonsiiyeen macallimiinta iyo maamulka maxadka siraaj warkana waxaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareer inooga soo diray wariye Sayid Maxamed Cumar Darwiish gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmareer injineer Maxamed Cabdilaahi cilmi ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa saaka kulan kula qaatay xafiiskiisa dhammaan isduuyaasha laamaha wasaaradda ka howlgala gobolka Daadmareer kulankaas ayaa ahaa mid daaran isxog wareysi ku saabsan sida ay u socdaan hawlaha shaqada gobolka iyo sidii loo tartargelin lahaa laamaha dawladda ee ka howlgala gudaha gobolka Daadmareer haddaba markii uu kulankaasi dhamaaday waxaa halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmareer waxaana hadaladiisii kamid ahaa halkan maanta waxaan isugu nimid isduuyaashii ama isduuyaashii laamaha dawladda ee wasaaradaha waxaan ka wada hadlaynay kullay isxog wareysigii iyo shirkii caadadu ahayd in khamiista wixii wiiga dhacay ama qabsoomay la iska wareysto iyo wixii caqabadeed taaganba kow waxaan ka hadlaynay waa dardargelinta laamaha dawladda sidii ay u shaqayn lahaayeen waayo waxaa la galay sanad cusub iyo waqti cusub oo xukuumad cusub jirto labadiiba in la dardargeliyo laamaha dawladda shaqadoodii iyo sidii ay u shaqayn lahaayeen kuwa xafiisyadu xidhan yihiinna sidii aan u furi lahayn ama xafiisyo loo baadi dooni lahaa taana waxaan ku jirnaa howlgalkeeda talabaad halkan maanta waxaan isugu nimi xoojinta danta guud ee digreetada ku soo saaray wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ahaydna in dhulka danta guuda la ilaaliyo area shacab walibana aada loo ilaaliyo wadooyin wixii cusub ee soconayana in la joojiyo ahayd in dhulku 4 bilood muddo 4 bilood xidhan yahay taana sidii aan u xoojin lahayn wasaaradda howlaha guudna aan uga taageeri lahayn ama isuduwaha halkan jooga dhammaantiin iyaan halkan isugu nimi shaqada qaranka aynu wada hayno qaran baynu shaqaynaynaa shaqa isu keentay qaranka shaqada aynu hayno un baan halkan aynu wada joognaa sidii aynu u shaqayn lahayn shaqa hufan dadkeenu inooga heli lahaayeen shaqa hufan waayo waad ogtiin gobolkeeni oo goboladii abaaruhu ay saameeyeen dad badan oo barakac ayaa jira tuulo oo barakac baa dul saaran sidii lafteeda intaynu diiwaan gelino data sax ah oo sameyn layno aynu wasaaradda hay'adda la sameeyay hay'adda qaxoontiga iyo masiibooyinka aynu ugu gudbin lahayn kulli afarta qodob baan maanta saddexda qodob baan ka hadlaynay shirkina si fiican buu noogu soo ilaaday Sayid Maxamed Cumar warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Oodweyne wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna daawadayaal waxaa kamid ah xogayaha dawladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay qorshayaasha sanadkan cusub ee 2018 dawladda hoose uga qorshaysan guud ahaan boololaha nadaafadda ee magaalada Burco
xogayaha dowladda hoose waxa uu tilmaamay inay gebi ahaanba labalaabi doonaan ololihii nadaafadeed ay ka wadeen gudaha magaalada Burco isagoo maalin kastoo khamiisana u aasteeyay inay tahay toddobaadka ololaha xogayaha dowladda hoose degmada Burco geesta kale waxa uu amar duldhigay qashinlayaasha ka shaqeysta magaalada Burco ee Itoobiyaanka in cidii lagu arko iyagoo qashi ka dhigaya meel aan ahayn goobta ay dowladda hoose u aastaysay ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan waa kan isagoo ka hadlaya amuurahaasi waxaanu si dadweynaha iyaga u sheegaynaa annagoon jecelaysanayn dadka ganaaxa la ganaaxayay xariga la xidhayo midna aan jecelaysanayn haddayse ka fursan weydo way imanaysaa laa waxa la caadaystay sida qaalibka ah in laamiyadii qashinkii la dhigo salaada subax marka laga baxo aad arkaysa laamiyadii magaalada Burco oo qashinkiisa u teedsay taasina waa foolxumo waa inagu ceeb waa inagu sharaf dhac in faayihii iyo bilicdii magaalada xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur geesta kale waxa uu ka hadlay olole ballaaran oo dhanka cashuuraha oo ay sameyn doonaan dhawaane isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada reer Burco qurba joog iyo dal joogba inay iska soo bixiyaan cashuuraha dowladda hoose isagoo geesta kalena ugu bushaareeyay inay qiimo dhimisu sameyn doonaan jagooyinka bannaan ee cashuuraha badan lagu leeyahay waa kan mar kale isagoo ka hadlaya xogayaha maadaama aynu galay sanad cusub waxaanu dadku ku wacyigelinaa dadweynaha iyaga u sheegaynaa cashuurtii sanawiga ahayd ee lagu lahaa dadweynaha reer Burco inay sida ugu dhaqsaala isaga soo bixiyaan hadday tahay tii dhulka bannaan hadday tahay tii ardiyada hadday tahay tii suuqyada waxaanu dadweynaha insha Allah tacaala ka codsanaynaa la socodsiinaynaa ku wacyigelinaynaa aad iyo aad uga codsanaynaa inay cashuurta iska soo bixiyaan Faarax Cabdilaahi iyo Khaliil Bare tii warbaahinta qaranka isuduwaha maaliyadda ee gobolka Saraarna waxa uu kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto canshuur ururinta gaadiidka ee gobolkaasi warbixin amuurta ku saabsanna waxa inoo soo diyaariyay waa kan wariye jaamac bood cadde wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay olole ballaaran oo dhinaca canshuur ururinta ay ka bilowday guud ahaan gobolka Saraar wasaaradda maaliyadda gaar ahaan waaxda cashuuraha bariga ayaa ololahan waxay xoog ku saaraysaa 6 biloodka gawaadhida iyo sidoo kale jadiidinta liisamada darawalada waxaana goobaha kala duwan ee ka socoto hawsha cashuur ururintu kormeer ku soo maray isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar Cali Beeyo waxaana halkaasi warbixino kala duwan ku siiyay mas'uuliyiinta waaxda cashuuraha bariga ee gobolka Saraar oo ugu horeeyo maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Saraar ayaa la Maxamed Aadan oo isagoo waqtigaasi ku guda jiray hawsha ururinta iyo dakhli soo saarka waxaana maamulaha Maxamed Aadan Food uu sheegay waxaanu bilownay shaqadii roor tagista iyo jadiidinta liisamada iyo guud ahaanba cashuur ururinta iyo dakhli kobcinta halkan oo ah degmada Waridaad rugta cashuuraha maaliyadda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar iyadoo shaqadu ka socoto waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo shacabka sida hufnaanta leh waajibaadkooda qaran u gudanaya waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba ganacsatada gobolka inay cashuuraha wixii cashuur lagu leeyahay iska bixiyaan oo u hoggaansamaan awaamiinta qaranka isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar Cali Beeyo waxa uu mahadnaqay mas'uuliyiinta waaxda cashuuraha bariga gobolka Saraar oo tilmaamay inay dadaal ballaaran sameeyaan isagoo sidoo kalena baaq u diray guud ahaanba ganacsatada kala duwan iyo gaadiidleyda oo ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan saaka kormeer ugu baxnay goobaha cashuur ururinta iyo dakhliga oo ay ka mid tahay degmada Waridaad oo hawsha ka hayo iminka maamulaha cashuuraha bariga oo fadhiya rugta cashuuraha iyo kirid iyo wadaamo gooy iyo santarka oo dhexe oo caynaba ah iyo oog oo dhammaan ay ka socdaan cashuurihii road tagaska iyo cashuuraha kale dadbanba kuwaas oo aan uga dan leenahay dardargelinta dakhliga waxaan mahad iyo ammaan badan u soo jeedinayaa shaqaalaha cashuuraha bariga iyo customka oo dhammaantoodba ku howlan sidii ay dakhliga u kobcin lahaayeen wabilaahu tawfiiq
waxa kale oo de kulli gaadiidka badan oo arki doontaan oo cashuura laga qaadayo jaamac boodacade warbaahinta qaranka Soomaaliland aynaba halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland haatan ku soo dhawaada qayb ka mid ah wararkii dibadda ugu yaraan 9 ruux ayaa waxa la sheegay in ay ku dhinteen badweynta u dhaxaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya dadkaas oo ahaa tahriibayaal Afrikaan ah oo u soo socday ama ka soo boqolay wadanka Liibiya isla markaana rabay inay soo galaan qaaradda Yurub 48 saacadood ugu dambeeyay ayaa ciidamada badbaadada qaaradda Yurub waxa ay badbaadiyeen in ka badan 300 oo ruux oo la sheegay in ay iyaguna ahaayeen dadkii ka badbaaday doonyo macmal ah oo ay saarnaayeen dad tahriibayaal ah oo dhawaan ka soo boqolay wadanka Liibiya hay-adda qaramada midoobay iyo hay-adda qaxoontiga qaaradda Yurub ayaa sheegay in ugu yaraan 3,000 oo ruux ay ku nafwaayeen sanadkii hore badweynta Mediterranean-ka u dhaxaysa dalalka Liibiya iyo wadanka Talyaaniga dad badan oo Afrikaan tahriibayaal ah oo ku dhintay badweynta u dhaxaysa dalalkaas hay-adda qaramada midoobay ayaa sidoo kalena waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraad ah la qaado si loo badbaadiyo nafaf fara badan inta aanay badweynta aanay ku dhiman iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in ay mas'uuliyad dheeraada ay muujiyaan qaaradda Yurub si markaa loo qaabilo qaxoonti fara badan oo ka soo boqolay xagga iyo Afrika iyo qaybo kamid ah wadamada bariga dhexe tahriibayaashan aadka u faraha badan ee ku geeriyooday badweynta u dhaxaysa Liibiya iyo wadanka Talyaaniga ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn dhalashadooda balse waxa loo badinayaa in ay ahaayeen dad ka soo jeeda bariga Afrika sidoo kale qaybo kamid ah bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya ayaa sheegay in la iyo hadda inay heleen meydadka 9 ruux oo loo malaynayo inay kamid ahaayeen 9kii ruux ee labadii maalmood ee ugu dambeeyay ku geeriyooday badweynta u dhaxaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya wararka kale caalamkana daawadayaal waxa kamid ah hay-adda duulimaadyada caalamka oo sheegtay sanadkii 2017 inuu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa taariikh abid ee soo mara gaadiidka dhinaca hawada hay-adda caalamiga duulimaadyada adduunka ayaa sheegtay in aanu dhicin haba yaraatee wax shil ah oo diyaaradeed oo dhinaca rakaabka ah sanadkii 2017 iyaga oo sheegay inuu ahaa sanadkaasi sanad taariikhda bini aadanka galay isla markaana uu ahaa sanad aan haba yaraatee wax bini aadan aanay ku dhiman shilalka dhinaca diyaaradaha rakaabka ee hawada mara siba kuwa qaaradaha iskaga goosha hay-adda duulimaadyada caalamka ayaa ammaan fara badan usoo jeedisay shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada caalamka oo ay sheegeen in ay qaadeen tallaabooyin fara badan oo dhinaca ammaanka ah taas oo sababtay ayay sheegeen in ay yaraadeen shilalkii amaba aanay haba yaraatee ay dhicin wax shil ah sanadkii tagay ee 2017 halka daawadayaal waxay nagu dhamaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm وأنا عبد الكريم موسى عبد الدلمر يدمان صحفيين التلفزيون كقرن جمهورية الصوماليلاند إيجلا قيب قاعدة وراركن وحنا نداود على ذيك جتنا إنت أينو عرفتين نوع أنا كله هو ذي سوسون قندرنا سيدا النبي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.